maanta ay taariikhdu tahay 19 bishii 2aad 2023ka waxaan doonaynaa inaan daweyntii xoolaha ee gobolada dalka oo dhan oo halkan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu noo kala diro anagoo ana matelaya operationkii waaxda caafimaadka ee wadanka oo dhan waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto halkan laba kelmadood oo ah in bulshooyinka ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan xoolo dhaqatada ay soo bixi doonaan kooxii daaweynta muxuu ahaa sida joogtada u shaqayn jiray inkastoo ay jireen kooxa mobile team iyo xarumo caafimaad oo ay u tagaan adeega caafimaadka xoolaha haddana waxaa maanta muxuu ahaa xoojin loogu soo sameynayaa dhammaan gobollada dalka kooxihii gurmadka degdega ahaa ee ka shaqeynaya caafimaadka xoolaha sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa halkan inaan kula wadaago bulshada xoolo dhaqatada inay u diyaar garoobaan kooxaha oo ay u geeyaan muxuu ahaa goobaha kula ballamaan xoolaha sida muxuu ahaa meelaha xooluhu ka cabayaan biyaha iyo xeryaha iyo tuulooyinka ay xoolaha ku siinayaan calafka iyo guryaha inay intaba muxuu ahaa ugu yeedhaan dhakhaatiirta oo gaar ahaan waxaa jiray imikoo aan wada ogsoonahay waa xilligii qaboobaha marka waxaa jira cudurkii la odhan jiray sambabka gaar ahaan riyaha ku dhici jiray maadaama aanu xanuun ahayn laakiin uu jiro bakteriya yahay bakteriyadana ay keento muxuu ahaa marka uu neefku qabowgu ku dhaco awooduna ka yaraato kuwaasaa muxuu ahaa laga daweyn doonaa marka waxaan doonayaa inaan bulshada xoolo dhaqatada halkan uga faa'iidaystaan u sheego inay cudurkii la odhan jiray muxuu ahaa factorkii la odhan jiray shilinta ayaa ku soo badanaya gobollada muxuu ahaa gaar ahaan hawdka kuwa inay u soo sheegaan dhakhaatiirtu markay dhex marayaan oo ay u sheegaan khaasatan kuwa geela cunaaya sababaya muxuu ahaa qorjabiya sababaya kolle faahfaahinta muxuu ahaa kala diridda kooxaha daaweynta qaranka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga waxaan u dhaafi doonaa wasiirada marka intaasan kusoo gabagabeynayaa waxyaha kala duwan ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta halka waxaan ka diraynaa tiimamkan u kala bixi doona dhammaan 10 gobol ee dalka tiimankan waxa ay ka kooban yihiin 26 kooxood oo isugu jira 130 dhakhtar waxa ay soo mari doonaan dhammaan gobollada dalka oo dhan iyaga oo ka soo daweyn doona xanuunada uu agaasimuhu inoo sheegay xoolahayna haya tiimamkaasi waxa ay muddo 10 cishaa ka howlgeli doonaan dhammaan dalka oo dhan markaa waxaa dhammaan bulshada xoolo dhaqatada ee reer Soomaaliland aan u sheegaynaa in ay u diyaar garoobaan iyada oo marka horeba ay la joogeen kooxo mobile team iyo xarumo caafimaadka xoolaha ay marka horeba jireen haddana kuwana waa xoojin aanu ugu talagalay inay xoojiyaan oo ay sanadkiiba dhowr jeer tiimam noocan oo kale ah ay hawsha ay galaan marka dhammaan bulshada waxaan u sheegaynaa xoolo dhaqatada reer Soomaaliland inay u diyaar garoobaan oo ay ka faa'iidaystaan soo dhoweeyaan meelaha loogu talagalay iyo goobaha loogu talagalayna ay ku diyaar garoobaan intaas ayaan hadalkay ku soo goobi doonaa anoo ku soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga saaka oo ah subax axada bisha February-na ay tahay 19 munaasabadan aynu isugu nimi waxa weeyaan sida caadadu ahayd dhakhaatiir iyo dawooyin in laysraaciyo oo dalkoo dhan howlgal laga sameeyo ama campaign guud oo cudurrada xoolaha iyo daaweyntooda sida caadada ah 3 bilood baa mar bay dhacdaa maadaama gobol walba iyo degmo walba ay ka jirto xarun caafimaad xanaanada xoolaha oo shaqadu si caadi ah u socoto wixii ka tafdheeraada 3 biloodba marba la diraa tiimam wasaaraddu dirtaa si guud u soo wada mara dalka oo dhan
قبل البكاه والجلا دقم البكاه والجلا دبنا كامبين كا وحي عذر يشره لو عرب تراه إما كا سدا وهرب وشجعان أجاسمه وشجعي يوزير كحجانكو وحضر رأى عاد وحن أما وليته نقصوا قليل ما تشره لكن سدا عاد إنه هيد عذر ردي شيلك إن فقد هذا وكم إذا هالسبب كي عالك أيا كل الدوين توجو مهم سن إلا سمين دونا أي تهي وحا كهول قل الدونا هدي الله يلاهدو صدح بقول أو نقاتير إياه إياه كالكاليان يسوي شرا أيا هوشا كهول قل الدونا لحي الله واتن تيم أيا نقد دونا تيمام كبحيا قبل الله ضلك يدك مو يكون بي إن شاء الله كهول قل الدونا مدير لبا ويجا أيها هوش سعون مركا هوش عصو كامبين كعادة جها حولها سنة كنا إلى هاي وحين جبت بادي أباريه مركا وحنو فيل إن مدام بيشي فبراير دمادي تاي مارش ناين واحد داي وقت جي تلال كون دبي غي هاي عوز ك بعد كي يبي الله هيستا عدد كه هيستا أنا بدي إن كسر دونان تلال ك وسنة كان تلال قبو أيو أها ilaahay baan inagu mahadnaqayna waxa kalon doonaya halkan inaan shacabka reer Soomaaliland uga sheego ama uga bishaareeyo dhoofkeena xoolaha oo sanadkan sidii berigi hore caadada ahayd Saudiga joojin jiray aanu sanadkan la istaagin ee Saudi lix dal oo hore oo xoolaha inaga qaadan jiray waxa ku soo biiray saddex dal dalka Qatar iyo dalka Kuwait iyo Lebanon oo imka dalbatay xoolo lixda dal oo ah Saudi Arabia, Yemen, Oman iyo Imaaraadka Carabta, Bahrain iyo Masar lixdaas markii hore inoo qaadiga qaadan jiray xoolaha haddana saddexaas ku soo biiray sagaalka markaa waxa aan xoolahan iyo xoolada Soomaalida kale in jaarka nahayba dakada barbara ay si toos ah imka uga dhoofaan dalabaadka xoolahan inuu ay kordhiyaan سي فنا وسودان تاسونا بشارة كلام دت كلام وداعي إنه سدي هل كان لوجا شيء مركي هربا وحنو دت كا كوا يقلين إن شعب كرير سومالان دافها دلك كله شوقة قبل الله يدق مو يك تلوين كا إني حوله هذا داوين تا تمام كا ويمي ما يلاها لقلب بالله ما كانان وكده ويستان وقعدان الله نسعدانا مدلبا ويجا دوين تاس عندهن تاين أنا سيجن أي واعي كهذان ديارنا وهذان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.